مدن دير ايي رنتي سو شقينين حزبيده هدف كل لهان و هو ها سيده صاحبديد وشيغان دور شقه في عوده نصيب درو دور شقه قف كود كهيد وان سو شقينه وقت بدن سو هلغني سي اي امده الصوماليه و غارتو دور شو حقه او حلاله او قف كصوماليه عودكيس و خو دورتو دماتكي مركان مرينو وقتي او دنبي ايا لا ديده و خلي لوما باهنو looma baahno cod shacab looma baahno waxa sidaa yiri maamul goboleedyada dalka ka jira madaxweynihiin uu hor kacay doorasho qof cod inay dhacdo wa naga soo horjeesto wuxuu yiraahdaa isaga iyo baarlamaankiisiba waxay dhahayn doorasho qof iyo cod dalkan kama dhici karto markaan sababto ah maamul goboleedyadi ayaa nooga hor yimid oo maxay doonayaan maamul goboleedyadu waxay rabaan doorasho dadban wax la yiraahdo oo noocay ah T16kii 2016kii tii ahayd ayay doonayaan in dib loo soo celiyo oo ku fadhida 4.5 wax la yiraahdo arrinkaas waa nooc cuntami waaye xisbiyada waa cuntami waaye dagaal baan ka galnay dagaalkeena waa ku guuldareysanay waxaan aragnay in aynu danta nabaday in aanu raacno fikirka isaga ah doorashada qalloocan oo dadban oo 4.5 ah oo wax badan oo cadaalad darro ah ay ka dhex muuqanayaan taasan markaa dhinac ka raacnay tii baan sugeynay inay dhacdo muddo nasiib darro tii nafteedii baa hadana la hor istaagay oo waxa la yidhi nafteedii baa la isku haystaaba arrintaas waxay soo jiitay taba maanta heerka ay marayso ummada Soomaaliyeed way u jeedaa waxa 14 saac ka soo dhaxbaxaya maamul goboleedyada qaarkood aan weli wari raadur xaq ee runtu waa la sheegaa maamul goboleedada qaarkood oo laba maamul ugu cadcad yihiin weliba 12 ilaa 17 aan wax kale lagu dari karin iyo xisbiyada dalka ka jira qaarkood musharxiinta mucaaradka ah waxaa ka soo baxay mar walba wax qalbiga shacabka Soomaaliyeed aan u fiicnayn taabanaya maskixiyan iyo nafsiyanba u taabanaya abni darra abuuraya kala fogaansho abuuraya qalqal gelinaya qarannimadii iyo hor socodkii la rabay taas ayaa markan ugu kaliftay inaan soo bandhigno fikirkan maxay yeelay jiilka maanta jooga oo 175 ah dhalinyaro ay yihiin waxay u baahan yihiin midnimo abni caafimaad waxbarasho iyo horumar intuba fikirka hadda muuqda kama dhex muuqanayo intuba kama dhex muuqanayo xaqiiqdii sidaa darteed waxaan codsanaynaa waan halkan u taaganahay maanta in fikirka ah in dalkani laga magaaladan inuu ka dhaco mudaharaad kale in la joojiyo waa in la joojiyaa waa inuusan dhicin dhowr sababood aan sheegayno dartood kow abniga xaggiisa munaasab ma aha si walba loo fiiriyo waa in loo joojiyaa arrintaas darteed labo xagga caafimaadka suurtagal ma aha dadba 4-9 naga dhimanaya qaar muhiim oo culimo leh oo culimo leh oo haween oo rag leh oo waxgarad leh oo mas-uuliyiin sare leh ayaa ku tagay maalmihii aan soo dhaafnay xanuunka dartiis qaarna way u bukaan sidaa darteed iyo soo imaashada caafimaad darteed arrimaha caafimaad darada wasaaradda caafimaadka ay ka qeylisay dartood ama ka hadashay wasaaradda waxaan leenahay suurtagal maaha iyadana waa qodob labaad oo in suurtagal u noqonayna qodobka saddexaad sida saaxiibada iga horreeyay u sheegeen daawo kuma imaanayso midnimana kuma imaanayso qarinnimana kuma dhalanayso doorashona laguma geli karo mudaharaad fikir mudaharaad lagu raadiyey waxba kama imaanayaan dalkeenana maanta waa nugul waa ukun u baahan in la dhodhoobo madaxweynaha maanta jooga doorashuu ku yimid doorashuu ama ku soo noqonayaa ama ku baxayaa shaki kuma jiro si ay taa u dhacdo waxa kale oo noo furan waxa weeye doorashadii dadbanayd ood codsateen adinku aad dalbateen inaad dhaqangelisaan oo 17-kii bishii Sebtembar aad saxiixdeen inaad dhaqangelisaan waad ku qasbantihiin waa tiimka hortaagan arrinta ayada ah waxaan weliba si soomaalinimo iyo walaalnimo leh aan ugu codsanaynaa inay dhaqangeliyaan doorashada ayada ah
هذي دقن قليم ويان محابلان بيه هو مركي يالوه international community مر والبو حي بقى بسينيان أما قرب سينيان دورشا سيني دعضو هذي دورشا الهور استاغو ولقى دور بذا فوضى إيو كلا صعود إي كلا تجد إي كلا لاسو إي قرن دوما هذي لقى دور بذا محا مركب بلان بيه محا نوع عنك هذان نحس بيه وحبلان بيه نوع دمان حس بيه سياسة دلك خرج سرقريسن وحزبي هذا أنا ما يعيش كوه الله النمبر كسجالات أوكية بدهم يا عبد الرحمن حزبي سو الحزب الشعب كسومالي النمبر صدني السجال كية بقول يتبان حزبي وح كبدنا أي ديوان قشينهين وحنقول باقينا إن يدب سو صار نقدان شروين حزب ودعه دل كان يدب لوجو عليه دار شذي قف يعطك هيد ودستوري هيد وحليميرة اللاتة وبرعيد يتم كذا أفرت سنة كوسو شقينين إن دب لوجو عليه اللي دار شذا دل كان وين دار شذا توسعة وحلالة وقفك الصوماليات عدكيس او كل يبنكر إنا يدعضو انت يدون تاقاضوتو بلان بي كاسا نغني هدي بلان ايه يقلعنا او 4.5 كها او متغانا ضدبنا او لحي توبنك انكسو قدبني لدور بذي عدي دور بدي وإنا يفلسا هدي ديدو ترى بربطال ادو ما سنتين سلام عليكم Premier Wallet وابليكيشن عصوب او كوكاني Premier Punk فايدوين كPremier Wallet وحا كميدا waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga premier waa ay iska diiwaan gelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha wax barashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo mastercard kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka